guddoomiyaasha gobollada degmooyinka, agaasimayaasha guud, xogayaasha UNDP iyo hay-adaha kale ka soo qayb galay xafladda tan. UNDP Muuse Iragal joogo iyo Bool oo halka ka soo hadlayay, oo runtii labadaba aanaad u aqaano, asxaabna aanu nahay, aadna aan ugu mahad celinayo odayaasha Puntland. Taytalkoodu waa odayaasha Puntland, waxaad saad ula socotaan waa Gaashaan iyo Cabdulqaadir iyo odayaasha kaleba saad ula socotaan. Maraykanka waxaa jira raggii Fadnaam iyo ka qayb galay veterans baa la yidhahaa. Marka ma aqaan maalmay leeyihiin, waad arkay intay darbuusha soo xidhaan iyo dirayskii iyo meela lagama celiyo. Xafiisyada bahale waxay sitaa shahaadooyin, qoladaasi wasiirada wasaaradaha iyo gobollada iyo degmooyinka, waxaan u sheegayaa shahaadadaas ay wataan. Waa odayaasha Puntland, taytalkoodu waa sidaa. Saxaafadda, ciidamada, marti sharafta kale waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi aada iyo aada bay farxad weyn iigu tahay maanta inaan soo hortaago shirka kan oo ay fadhiyaan guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka oo aanu soo wada shaqayn jiray intooda badan, oo aan wasiiro ahaa. Aada iyo aada baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka, aada baan waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha hoos yimaada tababarkii ama seminaarkii halkan aad maxay tahay dhowrka casho ahaa aada isugu timaadeen. Waxaan filayaa inaad wax weyn ka faa'iidaysateen. Culay baan kolley u arkaa ama waxyaaba sida update lagu sameeyey law number 7 oo kale, waa waxaad ragga hadda ilaa intaan garanayoba dee meeyare ahaa ama barasaab ahaa. Dabcan refreshment un mooyaane waa waxay hore maxay ahaytoy calaa dahr alqayb korkay ka qaybsan yihiin waxyaabaha shaqooyinka noocaas. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii fulisay ballamihii ahaa maamul daadisiinta in la daadisiyo maamulka oo hoos la geeyo hoos maayta service delivery-gii oo hadda agaasimaha guud halka sheegayey runtii lagu bilaabay wasaaraddaasaan la socdo. In iyagoo kalena waxaan filayaa inay daba joogaan oo runtii aysaan. Waxaa kale oo inagu soo fool leh sida la sheegay doorashooyinka, sidii uu hadda sharaxayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waa laga gudbayaa tii doorashada ahayd iyo soo xulitaankii. Laakiin mid doorasho ah oo nin walba faraskiisa yuu la gaabin baa inoo iman doonta, waana laga shaqaynayaa, waa laga hol jiraa. Waxaana filayaa inay dhowaan noo iman doonto. Waxaa runtii ay ahayd inaan ku bilaabo wasiir aamin oo xagga soo ka yeegaysay adigoo dumarka iyo caruurta u hadasha. Way faraxsantahay, dumar badan baan halka, gabdho badan baan halka ku arkay. Waxaan si ka jeclaan lahayd ama ay ka jeclaan lahayd inay xaggan hore qaar fadhiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa shirarkan ama sanadkan, sanad ku xiga, in aynu arki doono gabdho meeyata ama barasaabaa oo halkan hore fadhiya oo wasiirka kaga farxin doona, anaga inagoo dhan ayaga wada farxin doona.